iyadoo ay maanta guud ahaanba dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka bilaabantay ee kaambeynka ay ugu jiraan hanashada kursiga madaxtinimada jamhuuriyaddani Soomaaliland oo ah maalinkii koowaad fagaarayaasha magaalooyinka Gabiley iyo Kalabeen ay ka bilaabeen taageerayaasha xisbiga Ucid kuna soo bandhigeen cududooda taageero ee xisbiga mucaaradka ah ee Ucid waxayna taageerayaashaasi gabagabadii isugu soo biyashabteen khayriyooyinka magaalooyinka Gabiley iyo Kalabeen waxaana halkaasi taageerayaashaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Ucid ee gobolkani Gabiley iyo madaxa xiriirka gobollada galbeedka xisbiga Ucid ma hadlagayaa sida ballaaran ee mugayay miisaan kale ee nolagay istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka idigoo muujinaya in xisbigaasi uu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee kaliya reer Gabiley waa dadka nadiifa qabyaaladda waxaan fariin u dirayaa labada xisbi qaran ee kulmiye iyo wadani waxaan leeyahay Gabiley ha ugu soo talagalina inaad tiraahdaan gacmoynaha reer Soomaaliland nabad baynu haysanaa barwaaqaynu ku jirnaa keliya dadka waxa ka dhiman cadaalad iyo daryeel cadaalad iyo daryeelna ninka ku ballan qaaday ee ku qoray buugga barnaamij siyaasadeedka uu ku soo bandhigay habeenkii dhaweyd masraxii la isugu yimiday ee ugu malla sheegtay nimankii la tartamayey isla markaasina uu kaga guulaystay waxay ahayd dalka waxa ku hogaaminaya cadaalad mamlabaan waxaan leeyahay xisbiga haddii aynu gaarano isbedel baan helaynaa waxaanu ballan qaadaynaa gobolkan inuu noqon doono gobol dhammaystiran oo maroodi jeex la siman oo tug dheer la siman oo awda la siman oo gobol buuxa gobolkan Gabiley astaantiisu waa green waa gobolka cagaaran xisbiga Ucidna astaantiisu waa green oo sidoo kalena waxa uu xisbigani mucaaradka u ciduu raashin ugu qaybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada dalxiiska ee Arabsiyo raashinkaasi oo isagu uu kaga qayb qaadanayay maalinkan uu ku leeyahay kaambeynka doorashooyinka Soomaaliland xisbiga Ucid maanta waxa uu halkan ku qaybinayaa raashin raashinka uu soo siinayo dadka tabaalaysan ayuu raashinkana u qaybinayaa aanu halkan ka siinanaa ama aanu halkan uga jeedinanaa ama aanu guddoomsiinanaa maantada ku dhaqan magaalada Arabsiyo maaha madaxweynuhu in uu isagu marka u horeysa idaarta markaas wax idin qabanay ugu horeyn waa inuu isagu boorasas sii mara lagu doorto ama uu sii mara boorasas ay dadku ku soo jiidanayo waa cilmi maxamed saamac fugaan aragga xorta star tv gobolka Gabiley.